halkan waa magaalada Ciirgaabo waxaan ku sii soconaa goobta Siroga oo runtii caaw ah meel ay isugu yimaadeen dhalinyarada waxaan la eegi doonaa insha Allah bal sida xaalka meeshan yahay Ciirgaabo caaw waa sidan waa dabaaldegaysaa aw iyo fagaaraha Ciirgaabo warka waran meesha jaag maxaa ka socda waad aragtaa reer Soomaaliland waxay qallaynayaan laba sano aanay hore u xusin 18 May Ciirgaabo fagaarihii tahriir waa buuxa waad aragtaa xajiga oo muddo dheer soo taagnaa 18 May marka la eegona soo xuseeyay bal ka waran isuduwe maanta waxaad dhalinyarada ka dhex taagan tahay halkan ku sugan waa fagaarihii magaalada Ciirgaabo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalintii aanu dalka soo galay ee dalka kan gacanta ku qabannay waddankan oo duusan dunidan oo aan jirin 1900 waxa dhacday raggii koowaad ee waxaan hoggaaminayay baan ka mid ahaa number one waxa ahaa Tallaabo Yuusuf Ducaale isagaa waday hoggaankii buu noo sheegay maanta iyo maalintaa isbarbardhigba dee maanta iyo maxay isu keenay waa 1 bilyan baa maraya maalintaana 200 oo istada ordayaanu ahaynoo dires yar sita dabadeedna dalku markuu xoroobay waanu farxnay eray kale muhiim aha dadkan haddeeraad arkaysa ee kuu muuqda waa dadkii Tallaabo noo sheegay wuxuu yidhi maxamedow innagu hawshii soo dhammaystiranaye alaabtay noo dhiga rag baa imanaya dhallinyaro ah oo laabtoobyo iyo waxay moobalasitaan aad yaabayso innagu waddadaynu ka baxaynaa iyagii baynu hoggaaminayaa maanta waa kuwa waa kuwa dhibaataynu qabsaday annaga cidlaan maraya waxa weeye xaggaasay aadeen dhallinyaradii oo markaasi caawa magaalada ku dabaaldegaya kor bay u sii socdaan waa kadaba tegaynaa kor baynu xulaynaa halkan waa magaalada Ciirgaabo halkan aynu ka sii soconaa waa beerta xorriyadda dhinaceeda waddada marta ayaynu ku sii beegannahay waxaynu ka nimid fagaaraha Siroga loo yaqaano ee magaalada Ciirgaabo caawa ba qaar baa doonaya inay qadintaan xuska oo garoonkii bay ku dhow yihiin dadku waxay xusayaan caawa sanad guradii 1900-aad ee kasoo wareegtay 1900-aad markii ay Soomaaliland xornimadeeda la soo laabatay xajiga maayilka magaalada Ciirgaabo oo halkan dhalinyarada ku dhex jira baan caawa soo gaadhay bara saabkii ma isna weelinaya
oo halkan markaas ku hadlaya dhalinyarada tirada badan ee soo baxday iska daa hadalkii iska daayo halkaad oo taagan wuxuu u shaqeeyaa halkaana hadaafina u shido wuxuu dalbigoon iyo ka warran caawiye dhalinyarada iyo magaalada aad baan faraxsanahay barbaarti caarigaabo dhabaa isu soo baxday halkanay wada taagan yihiin oo aragtaan soomaalilan ha noolaato soomaalilan ha noolaato halkaad aafi mayno soo ismaqri maysaan halkaad aafi mayno gawaadhidii sameecadu halkaasaydii ku imanayaan in yar markaan joognana waynu kala tegaynaa si aynaan barri uga cabsaamin aad iyo aad baa u mahadsantiin sida shucuurta quruxda badan laa u muujinaysaan waxaan idinla dardaarmayaa amnigiinna inaa ilaashataan ma i maqlaysaan farxadda iyo dareenka idinka muuqda cadow badan bay leedahay cadow badan bay leedahay laama amniga la shaqeeya booliiska la shaqeeya wixii aa aragtaan u sheega amniga aynu wada ilaalinna dhammaanteen soo ismaqli mayno reer caarigaaba caawa waa u ciid gobolka sanaagoo dhan waa noo ciid waxaan idinkula dardaarmayaa amniga inaa ilaalisaan wixii aad dareentaanna aad nala wadaagtaan booliskana aad ula shaqaysaan halkaana la dhaafi maayo gawaadhida sameecadu saaran yihiinna halkaa dhaafi maayaan halkaa hawshiinna ka wata aad iyo aad baan idinku faraxsannahay shucuurtiinna idinka muuqata muwaadinnimada kheerada aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaa yeelaysaan waynu muujinay muujiyey cuurteennii marteennii somaalilan inay hana qaaday waxaweeye daayarka cuurtii saan u haynaan ayaa la yaabna wadin mahadnaqayna rag iyo dumarba waxaynu leenahay iminka garoonka hortiisa iyo halkaynu ku noqonaynaa iyo siroogeni baynu ku noqonaynaa berisbera dabaaldegi baynu galaynaa hadda laga bilaabona kulligeen bilays baynu nahay Thank you.
dhalinyaro tiro badan oo kor aaday ee abaaro ka horba xoog ugu dabaaldegaya ee sida muuqata dadka u badan dabaaldegu waa dhalinyaro. Somos la nueva derecha de la casilla de Magdalena. ¡Vamos, vamos, vamos!